halkan waa idaacadda City FM oo aad ka dhagaysanaysaan muujada 89.9 MHz online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa maalinimo Isniin ah, taariikhdana ay ku asteysan tahay 14 Disembar 2020. Qodobada saaka iyo Soomaaliya ugu waaweyna waxaa ka mid ah banaanbax ka dhacay degmada Buulbuurte ee gobolka Hiiraan iyo warar dheeraad ah oo laga helayo shirka guddiga amniga doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Galkacyo oo ka waramay weerar ka dhacay gobolka Mudug. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen golaha amniga Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Haweenka Galmudug oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan gobolka Galgaduud. Kulan wadatashi ah oo Muqdisho ugu furmay guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga oo kulamo la qaadatay wabdi ka socda midowga Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamij wadaadka Saaka iyo Soomaaliya. Waxaan ahay Raage Xasan Cumar. Waxaa barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya soo saaray Cumar Guux. aan ka codsada warka qaadamka inuu noo dulmaro Abuu Karyare. aad aad umaadsantahay Raage. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee sanadkan dabayaaqada ah ee 2020 ilaa iyo sanadka 2021, kaasi oo ka dhacay xarunta xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyaasha ciidanka booliiska, dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga gudaha, mas-uuliyiin ka socota qaramada midoobay iyo AMISOM. maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis ka gaaray qaar ka mid ah khudobadii ay isku khilaafsanaayeen, waxaana xal laga gaaray khudobo ka mid ah dhowr khudobood oo ay labada dhinac si weyn isugu hayeen. Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka heshiiyey arrinta waxbarashada oo ahaa khodob ka mid ah waxyaabaha maamulkaasi iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsanaayeen, waxaana lagu heshiiyey in ardayda Puntland ay dowladda federaalka siiso shahaadada dugsiga sare. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xilleedka baarlamaanka 10-aad, xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan tahay maalmo kooban. Xasan Sheekh oo ka mid ah musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal. Waxa uu markaasi ku wargeliyey in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xilleedka baarlamaanka. ugu dambeenna, saaxiibyaal ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa kulan labageesood ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. intii uu kulankaasi socday, labada hogaamiye waxa ay muujiyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal oo saldhig u ah sii xoojinta iskaashiga labada dal. intii lagu guda jiray khalalaasihii ka jiray dalka Suudaan, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu taageero u muujiyey dowladda Suudaan, waxaana ra-iisul wasaare Xamdu uu ku celceliyey in uu taageersan yahay midnimada Itoobiya iyo howlgalka ka dhanka ah Tigray. guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. markana aan dib idinkugu celiyo Raage Xasan Cumar iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Raage Abuu Kar, aad baad u mahadsan tahay. hagaag dhegaystayaal, sida wararka hor dhacaba aad ku maqlayseen, tumista biraha iyo tolista kabaha waa farsamo dunida jaamacado looga baxo, balse Soomaaliya waxa ay ka tahay shaqo laysku liido isla markaasina lagu aflagaadeeyo dadka hawshaasi qabto. waxaa warbixintan ku eegaya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed oo la kulmay mid ka mid ah dadka xirfadahaasi ku shaqaysto, isla markaana lagu takooro. waxa uu ku mashquulsan yahay mid ka mid ah hawl maalmeedkiisa caadiga ah. farsamada jugdhoore
يعني قوما ودحية قوشة قارقة هي الانقرونها او قارقة كعليا جوجوكتا بغن ايو وضا حدا اساقو او اكيسين ايا كي ساحدا احا صونا سارا ايا ميت كادت او كتا يبادن كي قارقة او كسود دقاي قومها سي او جرجرو وحاو او اديكسان ايا من دي اف بادن وحانا او ايادا سو سي استعمال ايا بيو سي جرستا اي او نوخوتو ميت سهلا تاسو او سببتا ان من دي دا سي فدود اي او نحمرتو قومها انا او قويسو من دي دا محيو تري هذا ما قاعد هداكش عم فرو بكم ما قدرت بلا بي ما بلا غيال ما سو كبر كمشت كبر كان يا تركا قيان كاسا افوضينا حسن علي ومجعي اي كو اغلالين والدك وحيسا كو قرن اوغيين معاميشي سا قوبي مدكا بدن طبن صنو ايو فرسما دن كسو جري وحنا أول دي سؤال الحريرة شقادة أوهايو شقدورة ليرة وحروحرة عصياشة بابورتة وحول بالغرة بس كأورجنال كهو تايوان وقوايا كان أول يسمو نفسدو طاير بأعرف بالغرسنية سوما قرت رقعين كاسوية صح قودهان فرسمدنا قبطو محلو يقانا فرسمدا ها فرسمه الله فرسمه إلهي كانسي صح اه دخلك النبي داوود شافيا واي وحيابه اد سميسو ما حكميده انا اتي قوم او سو سمي قال سو سمي تيوان صح ايا سمي صح اه ايه قوم ياش دي بو سميسا بو سميا سبابورت لوو خرو سبابورت لوو خرو ما حكلو قبطا شقان قوم انا هين واد سمين كرتا baa waxa samay karaa sax وحنا سمع لله وقف هايدي استا اقب كأي صوص عران داتكن كما نانسو ماليه كواسي وكيب سدا اما كسما استا من ديها يامبويكا مقرها فاسسكا كبها يدامان اقب كالاقا سمايا براها اللو غباهدو فرسمين تودا لكن ابا القود كودا وان قبيل لو غدقاي اسلا فرسما دودا أول أقول لي ده، إذا أول أقول يا ريو، ما قاعد أينجع ليسن، أنت بدن، أو كم دي هاي، تمال، كابتول، يوحلا مدة، إذا أول أقول يا ريكرو، برمال، مرقمال، حوكسدة، يوحلا مدة. حسن علي بالعقبة ده الصومالي ده، أتكلم كولنتان محكم ده. وحكم ده هنا فرصة ما تجلس فوق أيو. وهذا الكوري هاي الويرة تمال باتا حبنا على كديف ده كي واحد كديف لأن وكان تجاني أنا أما بكي كان تجاني في كل يهين بريبا هو كان أما سادم صح دبلو أركيميست صح هكذا أنا في كل يهين وتمال باتا شغلة بكو عينا يعني صح هذا الشيء شوي ما حضر أنت مركا كلمة ده نوع عصو كلا ده كقار يعني ما فهمين يكسو يران والله يا بلادك سو قرض ما سو قرض ما هادتك صح طبنا ايكو كو مارك سو حات هاي ايه كروه بحياة طبنا هي كلية هنا وكو عينا وكو أفلق دينا تمال باتي كلية صح سو ما قرض ادي مارك انك سوي ورا محاقو باقي سا نتك نوع عاس فرينا هانا دو فريسا نتك نوع عاس وحاي فرينا هانا وفرينا انا يدتك واسمئي هادي حاوة ايكو دي ميتد واسمانو ايه مركا جوكتو
gudaha Soomaaliya inaad takoorto bulsho kale ama lagu takooro adiga wax micnaha kuma fadhiiso. Waxaana sheekada cajiibka ahi ay tahay in ka wax takoora uusanba aaminsanayn inuu samaynayo takoor, balse taasi beddelkeeda uuba iska dhaadhiciyo inuu sharaf iyo milga dheer yahay kan uu takooro. Taasi oo markaad u fiirsato ku soo xusuusinaysa mahmahayadii meel mare ee Soomaalida oo ay ka midka ahaayeen daanyeerka dabadiisa kuma diimo ee tan kaluu ku diimaa, iyo tii kale ee ahayd bil saddex ah reerkaagana waa kaa kaxaysaa reer kalena kuma geyso. Waxaanse ku soo gabagabaynayaa isla oraah meel martay oo ahayd arrin aan sidii futariyaad loo faydin ma fayoobaato. Degmada Buule Barte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo dameerho la sheegay in lagu qalay gudaha magaalada, isla markaasina hilibkooga lagu iibinayo qaybo ka mid ah magaalada. Mudaharaadka ayaa gilgilay magaalada sida warkan uu ku ambaqaadayo Cabdiqadir Seeka ee nooga soo warrama gobolka Hiiraan. waxaa maanta banaanbax ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka degmada Buule Barte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay bulshada halkaasi ku dhaqan ay kaga soo horjeedeen sida la sheegay dameer lagu qalay kawaanka hilibka ee degmada Buule Barte ee gobolkaasi Hiiraan. Shacabka ayaa sheegay inay indhahooda ku soo arkeen dameerkaasi, ay sheegeen in sidii xayawaanka xalaasha ahaa oo kale lagu qalay kawaanka kadibna la kala dhigdhigay sida dadka looga iibin lahaa. tani ayaa ah mid aan ku cusbeyn geyiga Soomaalida dhigto gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale inta degmada Buule Barte ee isla gobolka Hiiraan. Abuqadir Daud, ZTV, Bradwin. aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir. Hagaag, Hir Shabeelle ayaa ku dhex jirnay gudoomiyaha baarlamaanka. Hir Shabeelle ayaa gaaray magaalada Muqdisho sida warkan uu ku ambaqaadayo Cumar Guux. wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Hir Shabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. xildhibaano, wasiiro iyo ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxay ku soo dhabeeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. intaasi kadib gudoomiyaha ayaa loo soo galbiyey halka uu ka degi lahaa magaalada caasimada ee Muqdisho, halkaas oo warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safar ee uu u tagay magaalada caasimada ee Muqdisho. bismillaah. gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Victor Maxamed Nurgacal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Hir Shabeelle, senatoradeyda Naciima, xildhibaanadeenna nagala jooga heer federaal, xildhibaanada nagala jooga Galmudug ee soo dhaweynta ka qayb qaatay, xildhibaanada Hir Shabeelle, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhalinyarta ee maanta isugu timid halkan ee kasoo dhaweynta kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaam salaamku asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee noo soo fududeeyey safarkan naguna keenay nabadgelyo. marka labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halka ay nagu soo dhaweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Gacal, oo aan nahay dad aad isu dhow oo saaxiiba ah. waxaana maanta aad ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si nagu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
waxaan ka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugla ugu yimid halkan si anaga noo soo dhaweeyaan. Waxaan ka mahadcelinaynaa safiirada, wasiirada, ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhaweeyaan Muqdisho. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan rabaa mahadaas inaan u qaado qof walba oo saantiis halkaa inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo, howlo badan baan hor yaallo. Waxaana rajaynayaa insha Allah in inoogu dhammaad doonto sida Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu noogu fududeeyo. Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntan. Waxaan idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin. Duumiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Aad baad u mahadsantahay Cumar. Shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen golaha amniga Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Warkan haynoo amba qaado Sakariye Cismaan Cabdi. Shir degdeg ah oo isu yimaadeen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah dowlad goboleedkaasi. Kulanka uu shir guddoominayay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa lagu hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo sidoo kale kulanka bogaadin loogu jeediyay ciidamada howlgalka kala duwan ka wada deegaanada ku teedsan Kismaayo iyo magaalooyinka kale. Jaamac Axmed Xasan, afyeenka ciidanka booliska maamulka Jubbaland, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha kale ee kulanka loogu hadlay. Dood dheer kadib, dood dheer iyo falanqayn kadib, goluhu wuxuu isku raacay in la qabto guddi ka shaqeynaya ammaanka arrimaha hoos ku xusan ee wax looga qabanayo ammaanka guud. Number one, shirkadaha tagaasida ee ka howlgala magaalada Kismaayo gaarayana 12 shirkadood ee ka diiwaangashan wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo koobi doono 3 shirkadood. Macnaha marka la leeyahay shirkadahaas oo 12 shirkadood ka koobnaa ayaa waxaa dib laysugu soo celinayaa 3 shirkadood inay noqdaan, taas oo iyagana hawsha u fududeynaysa amniga iyo maamulkana hawsha u fududeynaysa. Dulqadeen xoolo lagu jeedana u taayahay. Qodobka labaad, dhammaan gaadiidka magaalada Kismaayo laga fiiqi doono bacda madow ee loo yaqaano Bersonka muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 12-aad kuna eg 16-ka bisha 12-aad 2020. Saddex, dhammaan gaadiidka taargadooda la hubinayo laguna xiri doono dhammaan taariikhdu marka ay tahay 19-ka bisha 12-aad 2020. Afar, si buuxda loo howlgeliyo 30 xubnood ee taraafikada ah. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in 24 saac hal mar la kulmo, taasoo lagu heshiiyey 12-ka barqanimo maalin kasta. Intaasu waa amaawurtii ka soo baxday shirkii golaha xukuumadda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Waxaanu aad iyo aad aanu ugu sii adkaynaynaa annaga oo shacabka reer Jubbaland, ganacsatada, bulshada nooc kasta isugu jiraan, inay yihiin dad u dhaga furan una qalbi wanaagsan in ay fuliyaan nidaam kasta iyo qawaaniin kasta oo ay soo gudbiso golahooda xukuumadda, annaga og in ay daacad u yihiin mar kastabana ay danaynayaan sidii jiritaankooda iyo dowladnimadooda ay u ilaashan lahaayeen. Fadlan, waxaanu ka codsanaynaa in qodobadaas halka wareegtada ku soo baxday
ee ay golaha amniga dowlad goboleedka Jubaland ee golaha xukuumadu ay qaateen sida ay tahay inay u dhaqan gasho iyadoo ay ka bilaabanayso taariikhda dheedka ay ku egtahay ka bilaabanayso iyo dheedka ay ku egtahay qodob kastaana aanu jecelahay in loo hubiyo loo dabagalo looga taxadaro sida uu u fuliyo barnaamijkaasi sida uu qoraa inuu u fuliyo in kaleeto Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar aad baad u baahantahay Zakariya maamulka galkacayo oo ka waramay weerar ka dhacay gobolka Mudug waxaa mar labaad warkaan oo aan baaqayo Umar Guux gudoomiyaha degmada Galkacayo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi kuwaasi oo looga gol lahaa dabagalida weerar subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay halkaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Galkacayo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkiisa ka halkaasi ka dhacay qasaarooyin kala duwan geystay saakay abaara 3 saac iyo bar 13kii bishii 12aad waxa shaqaaqa ka dhacday eeriyada dawladda hoose shaqaaqadaas oo ahayd dhagar qabaryaashii ummada Soomaaliyeed cadawga ku ahaa ay soo maleegeen oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eeriyada dawladda hoose meel la geliyay alxamdulillaah rabbil caalamiin muslimiinta iyo shacabyadii reer degmada Galkacayo ilaahay waa ka badbaadsan dhamaan wax dhibaato iyo khasaare oo horeys oo naga soo gaaray ma jiraan garaafooyin buu ku aruuray alxamdulillaah rabbil caalamiin talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dawladda hoose ee shacabyada degmada Galkacayo lagu adeegayo waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel u bilow joogan reer Galmudug gaar ahaan degmada Galkacay dhalinyarada la khalday ee la yiri aabihii iyo hooyadii soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay waxaan leenahay walaalayaal waa la idin khalday in la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabihiin iyo hooyadiin ay soo dishaan xal ma aha shacabka reer Galmudug gaar ahaan degmada Galkacay waxa leeyahay hagartaas la soo maleegay oo falka fulinimadu ay ka muuqato ahaa wuu fashilmay ilaahayna wax dhibaato naguma yeelin waa ilaahay waa naga badbaashay dhamaan shacabyada iyo anagaba wax garaafooyin buu ku ekaaday alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay waa ku mahadsan mar kale waxaan rabaa inaan iraahdo dhalinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood aabahood hooyadood ay daadiyaan waxaan leeyahay arintaas walaalayaal ka waantooba annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama mid aad gaari soo ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan rabo inay kugu noqomayno waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno Umar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jawhar shirka gudiga amniga doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaalada dhowr ah sida warkan uu ku anbaqaaday Abukar Cali Maxamed Abukar yare maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudiga waxaa qabsomay shirki gudiga amniga doorashooyinka waa afayeenka ciidanka booliska dalka Sadiiq Aadan Cali oo ka waramaya ujeedka shirka saddexda maalmood Muqdisho uga soconaya oo looga arinsanayo amaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan si looga hortago khaladaadaha doorasho ee dhaca inta lagu guda jiro doorashooyinka wuxuu socon doonaa saddex bari labada cisho soo socota iyo maantay wuxuu ka bilowdaa 13ka bisha ilaa 15ka waxaana shirkan uu socon doonaa 15ka bisha December ee sanadkan 2020 waxaana shir qaran oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha matala maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxaana furay shirka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudiga waxaa qabsomay shirki gudiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirki ugu horeeyay oo ay yeeshaan xubnaha gudiga amniga doorashooyinka qaran waxa halkan garbahayga taagan taliyaasha iyo taliye xigeenada ee booliska dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ee heer dawlad goboleed oo iyaga xubna ka ah gudiga amniga doorashooyinka heer qaran shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 bari labada cisho soo socota iyo maanta wuxuu ka bilowdaa 13ka bisha ilaa 15ka bisha oo looga arinsanayo amniga diyaar garowga amniga doorashooyinka qaran 2022 taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaran
assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyay dawladaha qaar kood dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waxaan ugu soo koorgal u koorgalnay sida uu yahay u diyaar garowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2021 shirkan maanta ayuu noo furmay wuxuuna noo xirmi doonaa 15ka bisha hadii Ilaahay yiraahdo halkaas oo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir ciidamada Amison Police iyo military dawladaha saaxiibada nahay beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal fit oo xubnahooda dhammaantood gudiga ay goobjoog ka ahaayeen waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationo qorshaha amniga doorashooyinka ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo diyaar garowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaar garoobo loona qabto si doorashada sanadkan ugu soo foodlo ay u dhacdo diyaar garowga ugu wanaagsanaa wax ka yar 2 bilood guud ahaan dalka waxaa ka dhacay isbeddel doorasho oo ku saabsan mid xildhibaanada iyo mid hoggaanka sare ee dalka sida caadada ah inkastoo ay dhici karto in ay soo laabtaan mas'uuliyiin xilligan jooga taasi oo sababi karta khalkhal amni sida ay aaminsan yihiin dadka qaarkii waxaana shirkan uu gundhig u yahay koortaga amuuraha la xiriira amni darada Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare Raadiyo TV City magaalada Jowhar kulan wadatashi ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ugu furmay gudiyada shaqaalaha rayidka ah heer federaal iyo heer maamul goboleed markale hayno aan baqado Sakariye Cismaan Cabdi shir u dhaxaya gudiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho kaasi oo lagu hadlayay sidii la isku waafaqi lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka ee dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada Amina Maxamed Farax gudoomiyaha gudiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Galmudug iyo gudoomiye ku xogeenka shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeen tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta gudiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaan rajaynayaa in aan uga hadli doono saddexda maalin oo isla joogna hadii Ilaahay idmo qodobo waxtar u leh deegaanada aan ka nimaanay iyo maamul tamaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ay jooga wada shaqeynta gudiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay horena way u jirtay inay sii jiri doonto waqti badan aan wada qaadan doono waan rajaynayaa insha Allah shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummada Soomaaliyeed ayay astaan u tahay sababtoo ay tahay waxaan maanta ka koobanahay dhammaan goboladii Soomaaliya miyaha gudiga qaran ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshiro Maxamed oo shirka furay ayaa ka waramay ujeedka shirka waxa uuna sheegay in go'aano wax ku ool ah ka soo bixi doona shirka ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha taagan sida aan ugu gudbin lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada 3 maalmood ee shirkan uu noo socdo kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017 ilaa iyo 2018 oo kulanka sanadkan ugu dambeeyay aan ku galnay kulamo fogaan araga waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadiidoos waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dawladda ah si loogu heli karaa seeba mabaadii aan isku hor imaanayna ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale Sakariye Cismaan Cabdi Raadiyaha iyo Telefishinka City magaalada Jawhar hagaag dhigashayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamij wareedka saakaya Soomaaliya aan ka codsada Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare warka caalamka aadaad u mahadsan tahay raage taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka gudiga amniga doorashooyinka qaranka ee sanadkan dabayaaqada ah ee 2020 ilaa iyo sanadka 2022 kaasi oo ka dhacay xarunta xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shirkan oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay
xubno kala duwan oo ka kala socday xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xoogga dalka taliyaasha ciidanka booliiska dowlad goboleedyada dalka wasaaradda amniga gudaha mas'uuliyiin ka socota qaramada midoobay iyo amisom maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis ka gaaray qaar ka mid ah khudobadii ay isku khilaafsanayeen waxaana xal laga gaaray khudobo ka mid ah dhowr khudobood oo ay labada dhinac si weyn isugu hayeen Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka heshiiyay arinta waxbarashada oo ahaa khudob ka mid ah waxyaabaha maamulkaasi iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsanayeen waxaana lagu heshiiyay in ardayda Puntland ay dowladda federaalka siiso shahaadada dugsiga sare madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xilleedka baarlamaanka tobanaad xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan tahay maalmo kooban Xasan Sheekh oo ka mid ah musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal waxa uu markaasi ku wargeliyay in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xilleedka baarlamaanka ugu dambeena saaxiibyada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa kulan laba geesood ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya intii uu kulankaasi socday labada hoggaamiye waxa ay muujiyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal oo saldhig u ah xoojinta iskaashiga labada dal intii lagu guda jiray khalalaasihii ka jiray dalka Suudaan ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu taageero u muujiyay dowladda Suudaan waxaana ra'iisul wasaare Xamdu uu ku celceliyay in uu taageersan yahay midnimada Itoobiya iyo howlgalka ka dhanka ah Tigray guud ahaan waxa intaasi iga eeg saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo raage xasan cumar iyo barnaamij wareedka saaka iyo soomaaliya raage aad baad u maasantahay ugu kar xubno ka tirsan wasaaradda amniga oo kulamo la qaatay wafdi ka soconaya midowga yurub abuukar maxamed cali markal hayno aan baqaado xubno ka tirsan wasaaradda amniga gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa kulamo la qaatay wafdi ka socday midowga yurub kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga maxamed cali xuseen iyo wafdi ka socday midowga yurub ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay waxaana ka mid ahaa qorshaha waxqabadka ee sanadkan 2020 waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxa ka qabsoomi waayay iskaashiga ilaalinta xeebaha amniga ka hortaga burcad badeeda iyo arrimo kale sida uu warbaahinta u sheegay maxamed cali xuseen kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga maanta waxaa soo booqday wafdi uu hoggaaminayo Mr. Jack Oakman iyo wafdi ka socda European Union-ka kuwaas oo qaabilsanaa qaybta maritime security-ga iyo waxyaabaha ku saabsan xeebaha wafdigaas ayaa maanta waxaa ku qaabilay xafiiska xarunta wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda Mr. Maxamed Cali iyo la taliyaha wasiirka xagga amniga Mr. Axmed Maxamed waxaanu ka wada hadalnay wafdigaas maanta oo noogu yimideen booqasho noogu yimid xarunta wasaaradda waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan maritime police unit-ka booliska ilaalinta xeebaha iyo coast guard-ka Soomaaliya iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore aan qabsoomin iyo waxyaabaha loo baahan yahay sanadka soo socda ee 2021-ka in aanu usii diyaar garowno waxaa kaloo ka wada hadalnay iskaashigii hore u jiray ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda amniga ee ku saabsanaa qaybta security-ga iyo amniga iyo European Union-ka golaha European Union-ka qaybteeda iyo UKAB-ka ee qaabilsan Soomaaliya waxyaabaha iskaashiga ah ee loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga kaalmeeyo dowladda Soomaaliya digaas maanta ay kale ka wada hadalnay arrimaha la xiriira iskaashiga ilaalinta xeebaha ee ku saabsan sida hubka iyo soo gelinta daroogada iyo waxyaabaha lamidka ah oo ay ka mid yihiin qashinka lagu daadiyo badaha lagu daadiyo Soomaaliya midowga iyo hay'ado kale waxa ay markaasi qayb ka yihiin hay'adaha dhinaca amniga ka gacansiiya Soomaaliya waxaana kulankan uu imaanayaa xilli dalka uu galayo xaalad doorasho dhammaan hay'adaha amnigana ay isku diyaarinayaan sugidda amniga guud ee goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare Raadiyaha UTV City magaalada Jowhar ها
haweenka galmudug oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan galgaduud mar kale hayno anba qaado haweenka magaalada dhuusamareeb ee gobolka mudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan deegaanka hoostaga galmudug gaar ahaan galgaduud haweenka oo ay hoggaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka ee mudug ayaa waxaa sidoo kale tacsiye loogu diray ehelada saraakiishii lagu laayay inta u dhaxeysa Gureel iyo Balanbal oo ka tirsan mudug haweenka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ay muhiim tahay joojinta colaadaha qabaailiga ah ee ka socda qayb ka mid ah mudug waxaan tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii oo anaga aan ka midnahay ay ciidamadaas ka geeriyoodeen ciidamadii qaranka ciidamadii galmudug dhammaan shacabweynaha reer galmudug dal iyo dibad intii jirtaba waa uga tacsiyeynaynaa tacsidaas ururka weynihii haweenka caasimadda galmudug haddaan nahay waxaan leenahay innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicun innaa lillaahi waa innaa ilaahi raajicun aan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo insha allahna waxaan rajaynaynaa dadkii falkaas geystana insha allah dadaal badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo haddii ilaahay idmaan rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad meel kasta ay joogaan khaasatan waxaan ugu baaqaynaa reer galmudug nabad ururka haweenka waa ka xun yahay hooyooyinku dhan waa ka xun yihiin anagu hooyooyin baan nahay diyaar uma nihin wiilkii dhinta oo wiil soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dhimanayaa hooyo wuxuu ka dhimanayaa xaas wuxuu ka dhimanayaa caruur daafaha dhan oo galmudug dagaalo ayaa ka socda dhammaan dagaalo ayaa ka socda dagaalkaas waxaan u diraynaa baaq nabadeed hooyooyin ayaan nahay annagu waxa weeye daqnasho gooniya ayaa nagu jirta hooyooyin baan nahay intii dhimata allah u naxariisto inta dambe waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiyo war ilaahay ha laga cabsado waxaan maanta u tacsiyeynaynaa saraakiishii lagu laayay qaranka oo lagu laayay Gureel iyo Balanbal inta u dhexeysa oo sida xun loogu laayay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun waxaan uga tacsiyeynaynaa haweenkii laga dilay iyo caruurihii iyo eheladii aanu ka mid ahayn ilaahay sharta qayr ha noogu bedelo dhibka ilaahay naga dulqaado waxa waaye tacsidaasna ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaas nooga ekaato iskartaas saraakiishaasna ilaahay ha u naxariisto janna firdowse ilaahay ka waraabiyo kuwii dilana waxaan codsanaynaa ee sida iyo xushimada bahalnimada ah ku dilana in gacanta lagu soo dhigo sharciga islaamkana la mariyo Maahir Cabdi Isxaaq Raadiyo ITV City magaalada Jowhar madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xarumo caafimaad iyo goobo kale waxaa xirig jarkan ku wehlinayay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jiido oo warbixin ka siiyay madaxweynaha xarumahan iyo dhismahooda ugu dambeyn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo goobta tagay ayaa ka hadlay isla markaana ku bogaadiyay shaqaalaha caafimaadka in ay shaqadooda u gutaan si wanaagsan isla markaana dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay horumarinta caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtan dambe oo isbitaalka lagu kordhiyey iyo kan kale oo xagga lagu kordhiyey intaba waxaa bixisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa uga shaqeeyay maamulka gobolka iyo degmada annaga dhanna waqti baan gelinay baahida bulshada oo aan ku horumarinayno caafimaadka iyo waxbarashada adeegyada bulshada ah waxa laala iyo wixii looga baahdo oo dhul iyo xoog iyo waqti iyo dhaqaale intaba inaan gelinaa naga go'an ma arkaysaan maanta faa'iidadii dhulkii aan bixinay markii la dhisay siduu ummadda ay ugu noqday waxtar weyn oo u soo kordhiyey maanta waxay noo ahayd maalin booqasho isbitaalada baydhabo ah aana xarib jiraynay dhammaystirkii isbitaalka labada qayboodba laba qayboodoo muhiima lagu daray qaybta coronaviruska loogu talagalay in bukaanada la seexiyo oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay iyo qaybta kale markii ay soo roonaadaan la geeyo codkaasi waxa uu u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hagaag dhegeystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijyureedka Saaka iyo Soomaaliya inta aanan soo gabagabeynin aan ka codsada warka caalamka iyo Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare aad aad u mahadsantahay raage
تليها عيدن كبوليس كصوماليات سريع جاس عبد حسن محمد حجار أهنا قدوميها قدقة أمن قدورشوين كخرن كأيام مقالات مقدشة كفري شركة قدقة أمن قدورشوين كخرن كسنة كان دبيا خذاء لباتن لباتن إلا يسنة لبادكم كوي لباتن ك كاسي أو كدا أي حرون تحلنا إجران كديار ده آدن عبد مقالات مقدشة شركان الله جهل لي أرمها دورشوين كخرن كأيا وحى كخيب قلي حبنو كل الدوان أو ككل السعودية حفيسة مدحوينها رئيس الوزراء حوق الدلكة تلياش عيدن كبوليسكا دولة قبلات الدلكة وزارة أمن جودها مسؤولين كسعطو خرمة مدوبي إيو أميسوم مامول قبلات كبونتولان إيو دولة فيدرال كصوماليا أيها هشيس كجاري خارك متاع خضبضي أيسكو خلاف سنايين وحان حلق جاري خضبو كمتاع دور خضبوت أو أي لبض دين عسوين يسوقو هاين بونتولان iyo dawladda Soomaaliya ayaa ka heshiiyay arinta waxbarashada oo ahaa xodob ka mid ah waxyaabaha maamulkaasi iyo dawladda dhexe ay isku khilaafsanayeen waxana lagu heshiiyay in ardayda Puntland ay dawladda federaalka siiso shahaadada dugsiga sare madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka kumelgaarka ah ee dalka uu la dhamaanayo muddo xilleedka baarlamaanka tabanaad xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan tahay maalmo kooban حسن شيخ او كميت اه مشارحين تاو تاغن خبشتا حلك مدحوينها ايا خرال او اديري مدحوين فرماجو ايو قدونك اللبادة اخل وحا او مركاسي كوور قليي ان مددة دخن غالك دستورك كوميلغارك او لدامان ايو مدو حليتك بارلمانك او قدن بينا ساحبيا لرئيس الوزراء ايتوبيا ابي احمد يو رئيس الوزراء السودان عبدالله همدوك ايا كولن لبقي سوت اكو ياشي مقالدة اديس ابابا اي عاصمة ايتوبيا intii uu kulankaasi socday labada hoggaamiye waxa ay muujiyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal oo saldhig u ah sii xoojinta iskaashiga labada dal intii lagu gudajiray khalalaasihii ka jiray dalka Suudaan ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed waxa uu taageero u muujiyay dawladda Suudaan waxaana ra'iisul wasaaraha Xamdu uu ku celceliyay in uu taageersan yahay midnimada Itoobiya iyo howlgalka ka dhanka ah Tigray gudahanna waxa intaas iga eeg saaxiibyal wararka caalamka markana aan dib idin kugu celiyo raaga Xasan Umar iyo barnaamij wareedka saaka iyo Soomaaliya raaga hadba dumaasan taawkar gudahanna geystiyal waxan intaas ku soo koobaya barnaamij wareedka saaka iyo Soomaaliya oo uu soo saaraha ka ahaa Umar Guux raagana halkan uu idin kaga soo jeedinayo halka warka caalamka uu ino akhrinayay Abukar Cali Cadaabe Abukar Yare tan iyo kulan dambe waa bahdi ساكي يو سوماليا ويدن كغتا غيسي دا يو نبادقلي امان الله